jaamacadda ummadda ee ls ee magaalada laascaanood ayaa xaflad sakootina u samaysay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi. warbixintani waxaa laascaanood inooga soo diray wariyahayga cabdikariin olol. dufcaddii labaad ee ka baxday jaamacadda ummadda ls ee ku taalla magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool, waxaana munaasabaddani kasoo qaybagalay waalidiin ardayda qalin jabinaysay maamulka gobolka sool iyo ka degmada, waxaanay ahayd munaasabad aada u ballaadhan taasoo laga dareemayay saaka hoolka hotel casuur ee ku yaalla magaalada laascaanood, waxaana kasoo qaybgalay dadweyne aada u fara badan si ay uga qaybgalaan xafladdaasi weyn ee jaamacadda ummadda ls ee ku taalla magaalada laascaanood ay ugu qabteen ardayda ka qalin jabinaysay, iyadoo halkaasi uu hadalka furay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda ummadda ls axmed cawil xuseen. Waxaan halkan maanta u qabanaynaa munaasabadan ama xafladan qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacadda ummadda ls. ardaydaas ama dufcaddaas oo isugu jira saddex qaybood ama ka baxaya saddex dibaatanti oo kala duwan, waxaan halkan ka galayaa oo aan ka xaqiijinayaa markii sanadku dhacday oo aanuiyadooda iyo faalinkoodii xogti ay soo gudbiyeen rumuntada koobnin ee kuliyad kasta oo ka mida jaamacadda, maamulka iyo macalimiintu, ardayda halkan fadhidaan ee idin muuqataa maantu in ay xaq u yeesheen islamarkaana ay ku soo baxeen wixii ay ku mutaysan lahaayeen shahaadada koowaad ee jaamacadda ama digriiga koowaad ee jaamacadda inay xaq u yeesheen lana siin doono lana sixiyey isla nolosha kusiin doono haddii aad ahayn dhowr bilyan oo ardayna nu fargarayn karnaa. Dalada waxbarashada ls waxay isku daydeen inay arrinta kaalinteeda ka qaadato 300 oo qof baa haddeer marawaan waxbarasho fuula bay qaataan, laakiin way ka tafdheer tahay. Jaamacadda ls ama waxbarashada ls soo saartay dhallinyarada sharafta badan ee quruxda badan ee halka fadhida iyo kuwa ka horreeyaba, kuwo kalena ay online yihiin ay kusoo jiraan waddada, waalidiin mahad celinayna runtii boqolkiiba boqol. Waxaan dib ballan qaadaynaa haddii aad ammaano iyo karti iyo hufnaan aan la tiraahdaan aqoontiina waa loo liida in maanta bangi aman la yiraahdo oo fikradihiina iyo ganacsigiina idin hormariyo aad balaanaa ka furay. Qodobka labaad, waxaan leeahay jaamacadda ama dalada ls way mahadsan yihiin runtii, dadaal dheer bay soo sameeyeen waxbarashadii iyo dee serviceka umadda u hayeen way ka dadaaleen, aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddii aan loo fikirin si bulshadeenna iyo ummaddeenna iyo jiilasheenna dambe loo dhisi lahaa, dee adiga waxba kuu dhisi maayaan, ilmahaagana u dhisi maayo, weligeedna saasay dadkeennu uga dambaynayaan ummadaha. Horumarka iyo waxyaalaha lagu horumaro laysuma hibeeye dadku iyagaa kasbado oo samaysta. Marka waad dadaalayseen 4 sano ee soo socotay, waxaana ku dadaalayseen inaad fakartaan, inaad wax qortaan, inaad macalimiintiina ka faa'iidaysataan. waxaa kaloo loo baahan yahay inaad fikirto waxaa la yidhahdaa dadku wuxuu horumar gaari karaa marka uu leeyahay confidence, kalsooni marka uu leeyahay, determination go-aan marka uu leeyahay, commitment dadaal marka uu leeyahay. Marka insha allah waxaan leeyahay jaamacaddana waan kugu lahaa barakeeyo dadaal dhowr bay soo gelisay laascaano waa leegnaa marxaladda halka uu ka soo qaaday jaamacaddan intaan ahayn halkan uu ka soo qaaday waad garanaysaan insha allah bilina ka ilaah ku guulaysiiyo. Marka waxaan u baahan yahay inaan wax bedelo oo ruuxa ugu hooyada haddii dhaktarkooda soo baxaan oo ilmadaa soo baxay jaanica iyo hama fari karo haddaan aan wax bedelin. Marka inta badan ayaan waqtigan ku qaadanay haddaan aanan wacyigelin dhaba bahan inaan iswacyigelin. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay, wax aada iyo aada loogu faano weeye. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inaad hore umartaan oo halkaa ka sii wadaan. Maadaama waxaan maqlayay Bowramo caasimad labaad, wardee laba caasimadood 20 kilomitir isugu jiraan baan leeyahay. Caasimadaha midna waa galbeed, midna waa bari. Tii barigana waxay noqonaysaa caasimadii labaad. qofkii aan haysan runtii aan heli karin maanta inuu isagu wax abuuro cidna xaalinimaan hadlin bale hooyadiina waxma siise qofkaan isagu wax la soo bixin cidna afka wax uguma gurto dadaal fara badan baa laydinka rabaa nolosha isbedelkeedii maanta kow idin yahay
jaamacadda umadda Eleys ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaalla gobolka Sool. Ardaydan ayaana waxay ahaayeen kuwo si weyn aqoon fara badan ee iga muuqatay. Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascaanood.